اللي هذا هو برنامج تجابه ان شاء الله. برنامج كي نقول لما قارن لحظه بركه بلنت وهايت مركا وا تجابه اي نوع ما كسمين هنا ان شاء الله. مرسول هو سلام يا صاحب. سودو سودو برنامج تجابه انه سمين هنا قرد واتي لا يرادو برنامج وين بمغوين بنوص الصعده مركا تجابه انه سمين هنا رالي هذا خيرت وين والسلام يا دمانتين walaba samsam abti aad baan ku salaamayaa inanta abti go ahay khaali samsam khaali aad baan ku salaamayaa abti aadan abdullahi hodan soo dhawaada dhamaantina akhyaarta ma sha allah binti dirana freelance soo dhaw ma sha allah barnaamij tijaabaan wadna adu ilaahi ilaado marka raali ahaada goor dhow baan soo u geedi gel doonaa barnaamijkeena ugu talagalnay hala soo dhawaada goor dhow ni walba shaahiisa ha sii biyeysto buraashada ha sii diyaarsado kursiga iyo maxaliyada gabfeedii hala sii wada diyaarsado insha allah aadan soo dhawow dhammaantiin waa idin salaamaya okay cumar waa haddaad maqlayso cumar cumar haddaad maqlaysid هاي خيارة دمانتين والد والسلام يا سولة وادة سولة وادة برنامج تجاوة ويان انتان خوري كدب ان شاء الله قرل بانوغي لدونا برنامج كين بوي ديسا عمر وانكوغو داري والا الله دادي مغلي سو كلي وانكوغو داري مقران ايو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بحديب لو كعا قولو با عالنكي دو عيني qoloba caalamke duwacayne innaga kenuwa cirku kalay oncaad aan lahayn incaashabnay qoloba عيدك وعيني قلبا عيدا بشير عيدا صلاة صلاة سلو عم عبد السيد وكلا آدم بيعاد هو حرق هو حرق لي المتشرين آدم بيعاد هو حرق متشر ولا لو الدنيا دو وعويا النمو البحر بوئي هاي مباديدة يفكر كو آمسي هاي إن شاء الله كل يدتك أشونك كتير أما سلد اللي قصيته وحن رجينا نعين قرد وأنه كسو ففوري دونا دو إلا إراد سوده هذا عمر دادي مغلي سوال الله وحن جعل هاي إن هذا السوق من كرينين وارس كود دي دوان إن شاء الله برنامج بين أقود قلي دونا دا وضياش يدا قدرت يقيمة هلا أن أبلا قاندي إنا مسو تبينو برنامج كاسو إنك أحل دونا gumaystaha iyo sida uu u haareemay ama uu sida uu u bahdilay bulshada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dhaqan iyo dhiiga iyo dhalashada iyo dheex wadaagta ah marka insha Allah dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa intaan barnaamijka u gudagelin waxaan idin leeyahay xorriyad hala dareemo feel free qof walba isagoo xor u dhashaa adduunyadan marka waxa loo baahan yahay qofka maadaama xurriyad ku dhashay inuu xurriyad ku baraaro oo ku noolaado oo ku maxalliyada lagu aanqariyo oo ku kacaamo xurriyad ayaa loo baahan yahay marka waa idin soo dhameynayaa Cali Soomaali inaabti aad baan ku soo dhaweynayaa soo dhawow Salma adiga sidoo kale Aadam waa caynka walaalo Cumar adaan ku sugayaa walaalo insha Allah wax yar kadib hadduu Ilaah iraado waqtigayaga jawaabadan ku dheedeen ku wadi doonaa intaan barnaamijku gali xasaabo yar aan kaga jagacsiiyo run ahaantii waxa weeyaan waxa batay aad iyo aad u batay dadka sida tagan wax u fahmayo ama wax u aaminsan soo dhawaa maxaa cabdi aad baa maxaa cabdi sidoo kale walaalo free bond waa sida weeyaan dhammaantiin waa idin salaamayaa qof walba iyo gobol walba iyo deegaan kasta wuxuu xaq u leeyahay wuxuu aaminsan yahay inuu ku nagaado
ku noolaado oo mataqaanaa uu ku noqdo mid uu ku nebi yahay. Marka ma jirto wax laysku xuuxuye, ma jirto waxaad aaminsan tahay aday ku taal, wixiaad jeceshahay bannaanka keen, ha qarinni waxaad jeceshahay marnaba. Farxiye Siman, aad baa kuu salaamayaa walaal, aad baa kuu salaamaya. Soo dhawow Mr. Dekelow, soo dhawow saaxib aadan miicaad. Waan isku da waan nin walba waan soo qaban doonaa, qof kasta oo doonaya inuu si xaquuq iyo xaqiisa ka hadlo waan soo qaba, waan isku dayi doonaa insha allah dhammaantiin ikhyaarta. Hala soo dhawaado Mr. Sharlow Damac, waan ku salaamayaa. Hadaayo Maxamed sidoo kale insha allah. Marka waxa weeyaan, ma ahan inuu noo taliyo nin isaga jeebkiisa iyo afkiisa iyo gacantiisa intaa uu ka shaqeeyo inuu inoo taliyo ma ahan. Gedihii lagu talinayaanu joognaa 30 jir, 40 jir, 50 jir, maalin walba loo talinayo oo noloshiisii lasii baabi'inayo oo isagoo arkaya xaqiisii iyo xuquuqiisi la qaadanayo oo duryadii iyo caruurtii uu dhalay iyo ooryihiisii lagu horbaahdilayo, wax la qaadan kara maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in fadhiga fadhi looga laabto insha allah. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaashado, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku nagan yahay halkuu tegayo, halkuu dhinac dhigayo. Marka waa iga aaraar weeyaan intaa insha allah, intaanu barnaamijka igu gelin. Waxaa inta badan dhacda deegaanadeenna shircigi af Soomaaliga waxaad tiri khafiifi, oo waxaad ka dhigtaa mid daxiin miyaan ka dhigaa, miyaan jilciya, dhareer maan ka dhigaa, mise waan bedelaa afa gebigiisa. Maxamed Cumar Xasan, soo dhawow Damac sidoo kale. Af Soomaaliga walaalo, kulli waa la wada garanayaa Bashiir. Qof walba oo Soomaaliyeed waxa weeyaan hooyay aabba Soomaaliya dhalay, Soomaaligana barashada Soomaaliyana waxaa laga bartaa oo aabbaha koowaad ah amaba qofka ugu horeeya ee wax anqariya ee wax abaabiya ah waa hooyada. Marka qof waliba wuu yaqaanaa af Soomaaliga, weedhaha qallafsan ama adag ama sarbeebaha ah waynu ka saari, waynu saafi insha allah, waynu isku dayaynaa haddii la irahdo. Marka waxaa la isku dayayaa dagaaladeena ama dhulkeennaba in hooyo la yidhaahdo, sida aad ilmahaaga u seexsanayso ama sida aad ilmahaaga u korsanayso ama sida aad gurigaaga u maaraynayso ayaanu ku baraynaa. Hooyana wax lama baro, hooyadu waa ruux dabiici ah oo agaasinka iyo maaraynta gurigeeda Ilaahay uu ku manad yeelay, uu ku gallad yeelay. Marka uma baahno in la baro, dadkeenoo dhanna waa sidaa. Hooyadeen waxay doonayso ayaa annaga dan noogu jirtaa. Hooyada waxay doontaa la yidhi ayuu ilmuhuna dantiisu tahay. Waa sidoo kale weeyaan Bashiir, adigu waaba dee adigu waxa weeyaan khalaas, haddeed waxaad ku jirtaa gelihii la oran jiray waa guun. Guunka ninku markuu 50 jir gaaro wuxuu isu bedelaa guun, gedaha la yidhahdo guunka ama da'da la yidhahdo guunka. Guunka waa ninka laga soo dheegto ama laga akhristo wixii dhacay oo dhan, khasaare iyo faa'iido, xumaan iyo shar iyo wanaag, dagaaladii dhacay, colaadihii, abaarihii, xanuunadii, ninka laga soo dheegto. Marka adigu waa lagu baahan yahay inaad dadka aad mataqaan aad insha allah aad wax u qabato. Cumar, kusoo noqo walaal mar kale, kuma hayo weli. Marka mustaqxiga, adigu waxaad ku jirtaa xilliga guunka, mala dad 50 ama 50 joogto. Waxa weeyaan waa inaad noqoto buug kaydiye ama library inaad noqota yahay, oo kolkaad meelaha socoto lagu yeedho yihaahdo adeera kaalayo dee waxaana naga yar khaldane labadii isqardoofa ama labadii isxaagata ama labadii arin isku haysata, kii kala saari lahaa waata insha allah. Marka goor dhow ayaynu u geli doonaa hadduu ilaah iraado, barnaamijkeennii aynu ugu talagalnay inaynu bulshada ku habno. Qof baa yar sugayaa insha allah. Ballantaynu qabsanay waa 6:00 ahayd, waa ka soo hormaray si aan tijaabo yar qof kalean la tijaabo la sameynayay. Marka wax la sugaal iyo wax la sugo rag kuma samaa la oran jiray. Raggu raashinka waxaa la oran jiray waagi hore, imika waa loo qariyaay, laakiin waagi hore waa la oran jiray raashinku, ragu ma sugaan baa la oran jiro.
xagga adkaysiga gasiinka raashinka adkaysi uma lahadyada ragga. Marka inta wax la karinayo, inta wax la hagaajinayo, dheriga intuu soo uray, iyo qaylada iyo orta ka baxaysa, iyo naameeye iyo raashinkii meeyey. Marka warkuna waa la mid, Soomaaliduna waa warmaal oo waa dad warka ku nool oo warka quuta. Marka insha allah goorna xakamaha sii deynaynaa, wax yar suga, wax yar alli, wax yar hanala dulqaato. Waxa la raagsharo kuma sameyn weeyaan dumarku. Dumarkeena qiimaha badan ee xariirta ah waxa la sheegaa, waana wuxuu ilaahay u gooni yeelay adkaysiga. Way ka adkaysi badan yihiin ragga, waayo hooyooyinkeena ama dumarkeena ama oryaheena raashinka ay kariyaan 95% waxay u hibeeyaan ragga iyo owlaadda ama dhallaanka ay siiyaan. Inta ayagoon afka saarin oo dhadhamin ayay u gudbiyaan. Waa hooyonimada waxaasi. Gabadhu markay gabar tahay, intaan la guursan gashaanti tahay, waa hooyo, hooyonima ku aasan. Markay ouri noqoto oo wax dhashana, weli waa hooyadii. Kolkay gabowdana waa hooyo. Marka mar waliba haweenku way ka naxariis badan yihiin, way ka adkaysi badan yihiin ragga. Marka insha allah aadam yacad walaal, waxa aad igu tiri waan ku fahmay, waan ku fahmay walaalo, waan ku fahmay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, waan la godgeli un, waxaan aaminsanahay horeynaan u aaminsanaa, aabbahayna aaminsanaa, awowgeyna aaminsanaa, anna waan la godgeli. Anigu calankaas baa calan ii ah, calan kale ma lihi anigu, calan kale ma lihi walaalo, calankaas aan aaminsanahay. Boorama waxaad tiri haddaad tagto ama heesta lagama ogolo, ama calanka lagama ogolo, ama awdalba lagama ogolo, waa laga ogol yahay. Guri aqal kasto awdal u yaalla, aqal kasto waqooyi galbeed Hargeysa berbera gabiile buu yaalla, berber waxaas ilaahay ceyragaab u yaalla, meesha ilaahay togdheer shiikh haddaad tagto dhulkaas un buu yaalla walaalo. Calanka maha waxa laisku haysto, calanka laiskuma haysto. Waxa laisku haysto waa mabaadi, mabaadi baa laisku haystaa, iyo siyaasad ku salaysan sad bursi iyo salow qabiil, sad bursi iyo salow qabiil ayaa laisku haystaa. Calanka laiskuma haysto, calanku wuuna wada matalaa qof kasta oo Soomaaliya. Kuwa mabaadiida aaminsan inay gooni noqonayaan ayaa dibadaha ku yimaada calankaas, calankaasaa lagu xaraa oo markay yani adduyada hantidu siinayso, calankaasaa hantida lagu siiyaa, diiwaankana kaasa loo geliyaa. Dowladda Soomaaliyana ayay meel ugu qoran tahay moodina wax kale, wax kasta oo ama Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, wax kasta oo la siiyo waxaa hoosta kaga xariiqan, dadku ma akhriyaan. Hoosta waxaa kaga xariiqan oo ku saxiixan dowladda Soomaaliya in lagu leeyahay dhaqaalahaasi waa mid kayd ah oo meel u yaalla. Marka ninka iminka botorinaya ee wuxuu doona ku sheekeynayo waa wax meel u yaalla. Marka calanka maaha wax laga cararaye, waa darka siyaasadda, sida darka siyaasadda wax loogu wada cuni lahaa waa isku haystaa. Marka insha allah goor dhowan barnaamijkeena u gelaynaa hadduu ilaahay yiraahdo. Marka insha allah saasay ahaan doontaa. Cumar, waxaan ka xumaa walaalo insha allah inaan isu heli weyno. Dad badan maadaama ay golaha ku jiraan, barnaamijkeygii ayaan insha allah marka soo insha allah toos u geli doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Dhammaan waxaan salaami doonaa bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qadarinta leh, ee Soomaaliyahanka ah, ee dhalashada iyo dheeha iyo dhabanka iyo dhaarta intaba wadaaga. Ninkaan Soomaali ahayn oo Soomaalinimo ogolayn, oo Soomaalinimo aan ku dhimanayn, oo Soomaalinimo aan ku noolayn, isagu ha naga raalli ahaado. Kaasi wuu raalli ahaanayaa salaan, salaan kalaan u diri doonaa oo af kale, luuqad kale ku hadlaysa, af Afmaariga ku hadasho, Kiswahili ha ku hadasho, Talyaani, English, luuqada doonta ha ku hadasho. Laakiin dadka aynu wax u soo habayno oo aynu barnaamijka ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan waa dadka aynu magacooga hore u sheegay. Insha allah barnaamijka waxaa la yidhaahdaa aynu maanta doonayna inaynu halkan kaga hadalno gumaystaha iyo qaabkii oo la dhaqmay bulshada Soomaaliyeed oo kow ka ah odayga xaafadda. Waa kusoo dhaweynaya walaalo, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waqtigii baan ilaalinayaa maadaama dadka aan u qabtay
lixda iyo barka aan ku yiri iminka waa 6:20 toban mirir baan horey usoo dhacnay dhib male an maak moog si fiican baan kusoo dhaweynaya cadala cadde nin culus nin culus saaxiib waa kusoo dhaweynaya. Barnaamijka waxaa leeyahay gumaystaha iyo qaabku ula dhaqmay dadkii jarabaxsanaa, dadkii jarabaxsanaa waa dadkii Soomaaliyeed ee lahaa dhaqan ay isku agaasimaan, maamul u yacni ay dadkooga ku maareeyaan, iyo xeerbeegti iyo nidaam guud oo ay caalamku wax kula wadaagaan. Dadkii lahaa ayaa waxaa leeyahay dadkii jarabaxsanaa. Soomaalida gees ilaa gees laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo meeshii la yidhaahdo Beerxaani ama Kudaa oo gobolka Jubbada Hoosaha, dadka xeebaha deganaa ama gudaha ku jiray ee Soomaaliyeed waxay lahaayeen nidaamyo ay caalamkana kula xiriiraan, iyagana ay isku maareeyaan nolol maalmeedkooga. Marka dadkaasaa la yidhaahdaa dadkii jarabaxsanaa. Dadka jarabaxsan, jarabixinta waad garanaysaa, fardaha marka la baro la jarabixiyo ama aan fududeeyo, dadkii la layliyey ama laylsanaa ama dadkii la tababaray, haddaan sii jilciyo sii fududeeyo, waa dadkii la tababaray oo traininka la siiyey oo diyaar ku ahaa noloshooda inay iyaga ku filnaadaan. Dadkaasi iyo gumaystaha qaabku oo la dhaqmay weeyaan buddiga barnaamijkeenna. Waxaan ku furi doonaa qoloba calankee duwacayne qoloba calankee duwacayne innaga kenwa cirko kalaye on caab aan lahayn on caad saqnaye qoloba ciidankee duwa nooce qoloba carade duwa nooce qoloba midabkee duwa nooce qoloba dhaarte duwa nooce qoloba haykalke duwa nooce qoloba arage duwa nooce qoloba calanke duwa cayne innaga kenwa kalaye innaga kenwa ku kalaye qoloba muhuba waywa cayne qoloba dehe duwa nooce qoloba haykalke duwa nooce innaga tenwa farto kaliya on fool dagaynin shantay doonaysa farto kaliya fool ma dagde shantay doonaysa shantay doonaysa shantay doonaysa shantay doonaysa Soomaaliya Soomaali baa leh Soomaali san ku neeflo idil nina igama sarreyn karo murti hore ahayd shanta calanka shanta xidigood leh oo shanta Soomaaliyeed ah ayaa ina matala inagu filan hankeenuna uu yahay wixii ka hooseeya waa adig adle waaye wixii ka hooseeya.
halkaa haddaan kaga gudbo dhammaantiin waa idin salaamayaa, sida qiimaha iyo qadarinta iyo soomaalinimada iyo kayrada iyo sharafta iyo dadnimada ay ku dheehan tahay ee aad ii dhegaysateen, ee aad u soo sheergaraysteen, ee aad like tuu saarteen, ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxa weeyaan u heelle hankaaga, hankaaga u heelle weeyaan. Waxa aan wadno wax kale ma wadno bulshada, waxa aan dharaar iyo habeen wax u sheegayno waa inay hankooga u heeliyaan. Inta haddaan kaga gudbo, insha allah waxaan u gudbayaa barnaamijkaygii aan ugu magac daray gumaystaha iyo qaabka uu ola dhaqmay dadkii jara baxsanaa, dadkii jara baxsanaa. Markaa qof kasta oo Soomaali iyo gobol kasta oo Soomaali ah waxaan ku soo qaadnay diiwaan. Waxaan ka bilaabaynaa alifbeetikaalka ah ama xarafka ah, a ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan ku dhammayn doonaa inta xarfaha ee gobollada Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin, gobol waliba taariikhdiisii, dhaqankiisii, geesiyaashiisii, siduu ula dhaqmay gumaystaha, siduu ula dagaalamay, ayaynu barnaamijkeennu u noqon doonaa. Wuxuuna noqon doonaa barnaamijyo kooban oo quban u yaal ah ama musalsal. Kow, maanta waxaan ku axalaynaa gobolka Awdal ayaan ka bilaabaynaa maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo ammaanada uu Ilaahay nagu martay oo aan nagu sinno. Gobolka Awdal oo ka mid ah gobollada ugu cirifeeya maalinka maanta ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood. Gumaystaha saddexda qaybood uu ka abbaaray dadkaasi jara baxsanaa ee hannaanka iyo maamulka iyo nidaamka lahaa saddex arrimood: kow, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, iyo arrimaha dhaqanka. Saddexdaasi ayuu ka abbaaray, waana saddexda rukun ee caalamka ama ummaduhu ay ku nool yihiin, ku nagan yihiin, wax isku maamulaan, wax ku aragtidooda ku gudbiyaan, himiladoodana ugu meel dayaan. Kow, sidee loola dhaqmay ama siduu ku bilowday dhaqanka siyaasadda ee ka dhacay gobolka Awdal iyo dadkii deganaa? Gobolka Awdal waa inaynu fahanno marka hore muxuu yahay Awdal, maxay tahay, yaa deganaa, yaase degan maanta. Qodobkaasaan rabaa inaan kow ku furo. Intaa marka aan barnaamijkayga u gudagelin, afeef ayaan doonayaa inaan hormarsado. Afeefteedu waxa weeyaan waxay ku socotaa qoladan koowaad: kow, faallaquutayaasha, dadka faallada quuta, commentiska, dadka uu gasiinka u yahay, commentiska dad ayuu gasiin u yahay oo quuta. Dadkaasan kow ka bilaabayaa afeefteeda. Faallaquute, dadkan bixiya ama faallaquutayaasha, meel kaagama bannaana halkan. Halkani waxaa isku wareysanaya, ku kala war qaadanaya, isugu imanaya, ku kala faa'iidaya dad isku diir, isku dheeh, isku dhilan, isku dhig ah ayaa ku kala war qaadanaya. Marka faallaquute, halkani meel kaagama bannaano. Waxaanu ku leenahay hortaa hor alle aan ku leenahay. Labo, qolada labaad ee aan afeefteeda sii hor dhiganayagan waxa weeyaan qoladan ugu magac diray xumaan geeyaan. Geeyaan waad garanaysaan, geeyaanka waxa weeyaan dad waxaa jira aan wanaagga geeyaan u ahayn oo aanan wanaagga ka shaqayn, dhegaysan arag ayaa jira. Xumaan geeyaan baa layidhi, xumaanta ayay geeyaan, waa geeyaanka xumaanta. Labadaa qolo ayaan kasii afeefanayaa. Dadka qiimaha badan leh golaha ku jirana waxaan u sheegayaa inaysan ku kadsoomin labada qolo, waqtigiinana inaan ku lumin, faallada ay bixinayaanna falcelin inaan ka samayn. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa xumaan geeyaal iyo qoladan yaala faallaquutayaal, fadlan ha ku kadsoomina, waqtigiinina ha ku luminina, waxna ha u jawaabina. Waxay quutaan oo gasiin u ah oo biyo iyo baadba u ah faallada ama commentiska. Marka u daaya intaa yar ha ku quutaan, faraha looga qaado. Intaa kadib, gobolka Awdal ayaan marka doonaynaa kasoo bilaabo hadduu Ilaah yiraahdo. Gobolka ugu shisheeye oo jubbada hoose ah ayaan ku geyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo sidaasaan u soconaynaa. Inta Awdal ka bilowno waqooyi marno, bari marno, gobollada dhexe, koonfur bari, koonfur galbeed, ilaa iyo jubbada hoose ayaanu tegi doonaa. Walaalayaal, waxaa muhiim inaynu fahanno albaabka uu diinta Islaamka kasoo gashay oo ah Awdal, dhulkii adal la odhan jiray, halkii ay diinta Islaamka kasoo gashay, albaabkii inta aanan Madiina diintuina gaarin, halkii ay kasoo gashay. Waa inaynu fahanno dhulka waa dhul adal, waa dhul barakaysan weeyaan. Yaa reer adal amarka? Waa inaan fahanno. Fahanka koowaad, yaa reer adal ah?
dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay ka soo jeedaan adal in baaya ama waa reer adal. Sababta ay ku noqdeenna waa idin sheegayaa. 1912kii dagaaladii ka dhacay dhulka Abasiiniyiinta ay ka soo qaadeen ee ay ku soo qaadayeen bulshada Soomaaliyeed hore uga warramay, mar kasta oo ay dagaalada dhacaan waxaa hayaamayay oo guurayay dad Soomaaliyeed oo u guurayay hadba dhankii markaa bannaan oo loo guuri karo ama nafta lagula cararin karayo. Dadka maanta ku nool dhulka la yiraahdo reserve area, dadka ku nool dhulka la yiraahdo Nugaal, Waqooyi Galbeed, Buurahaas ilaa Sanaag, ilaa gobollada Bariga, gobollada loo yaqaano gobolka la yiraahdo Nugaal la yiraahdo, gobollada Galguduud iyo Mudug, Shabeellooyinka iyo Hiiraan, dhulka la yiraahdo Banaadir, Baa iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo, dadka halkaa maanta camira oo dhan ee Soomaaliyeed ee qiimaha leh halkaasa laga soo wada hayaamay. Adal marka waa meel la wada leeyahay. Maanta gobolka Awdal la yiraahdo ayaa dadka qaar ku riixaan, laakiin Adal waa meel la wada leeyahay. Haddii aad doonaysaan inaad wax ka ogaataan beelaha Soomaaliyeed siday uga soo guureen deegaankaana, barnaamijyo gooni ayaan kaga sheekayn doonaa beel kasta oo Soomaaliyeed xilligii iyo qaabkii ay uga soo guurtay dagaaladaasi Abasiiniyiintu wadeen, mar gooni aanu ka sheekayn doonaa. Taariikhda marka aan ka hadlayo caawa waa taariikh bulshada Soomaaliyeed mid kasta oo ka mid ah xididda iyo dhiiggiisa qayb ka ah. Waa taariikh la wada leeyahay, waa taariikh aynan marnaba ka geyoonaynin qof kasta oo Soomaali ah, albaabkii uu ka soo galay, Islaamka uu naga soo galay. Mar kale marka haddana dagaaladaasi aanu ku difaacanayna qiimaha diinteena ayna siisay iyo sharafta iyo cisiga, markii dambe oo caalamku isu yeedhay ee gumaystuhii ugu weynaa yimidna waa albaabkii uu gumaystaha ka soo galay. Taana waa inaan ogaano albaabkii uu isagana gumaystaha inagaga soo galay ee uu dhabarka Abasiiniyiintu ku hayay weeyaan. Marka labadaasi ayay dadkeena dhex u yihiin, waxayna muhiim ah inaanu fahanno sida markaa aynu mar waliba waxa inaga maqan iyo halka ay ku maqan yihiin si aynu u ogaano cidda haysata iyo qaabka ay u haystaan qaabka siyaasadda. Marka waan soo koobayaa, gumaystaha marka uu dhulkan soo galay Adal ama Awdal soo galay, wuxuu koow ka bilaabay heshiiskii ugu horreeyay ee 1804-1808-kii badda Saylac, heshiiskii ugu horreeyay ee la wadagala markii laga yimaado heshiiskii tajaro ka dhacay ee qowmiyadda Canfar. Marka laga yimaado heshiiskii labaad ee qof gumaysta oo deegaankaasi yimaada uu galay buu ahaa, heshiiskaasna badda Gunteedu ka dhacay, qodobadii lagu heshiiyey ninkii doonaya wuxuu ka heli karaa Google-ka, ayuu ka heli karayaa heshiiskaasi. Marka qodobada ugu muhiimsan ee jaangoynta uu ahaa waxaa qayb ka ahaa gumaystuhuna waxbuu doonayay, dadka reer Adal ee markaa deegaanka degana waxbay doonayeen. Ujeeddada marka gumaystuhu way ka baaxad weyneed wayna ka fogeyd wejiga markaa uu dadka usoo bandhigay. Ujeeddada marka ayaan rabaa inaan saafo oon dooxo hadduu Ilaahay raado. Gumaystuhu mar waliba waxa uu doonayo iyo qofka markaa uu u marayo oo sallaanka ka dhiganayo oo ama uu nidaamka uu u sameeyo ku bartaqaana markaa maamulayo, laba ujeeddo ayaa mar walba isku sidkan, kii gumaystaha iyo kii qofkii kale ee markaasi nidaamka ahayay. Haddaba waxaa muhiim ah inaan fahno gumaystihii heshiisyadii qodobadii lala galay oo caana Soomaalidan garanayso la wada dheegay, la wada koobiyeeyey, way yaallaan, wayna jiraan. Kow, gumaystuhu baddani waxa sababta lagugu keenay ee dhulka lagaaga soo fogeeyey ee gunta badweynta badda cas lagu keenay waxaa kow ka ah inaadan sheegan oodan ku murmin dhulkaas Soomaaliyeed, eedan oran anoo cagaha ku haya ciiddii Soomaaliyeed ayaan heshiiskaa galay. Waa fikrad iyo caqli aad u qara weyn inaadan marna ku murmin xageed ku gashay heshiiska. Waxaan ku galay badda dhexdeeda, markaasi waxaa caddaanayso heshiiskaasi inuusan caddaynaynin
in waddan soomaaliyeed dadkii lahaa iyo gumaystuhu heshiis galeen. Waa qodob. Qodobka marka loo soo bandhigay waxay ahayd kow, gumaystuhu arrintaadu waa inay dhaafsisanan waxa loo yaqaan dulkaxaadin, inaad dusha hawshaada inay dusha ahaato, baddaa-un iyo dushaada ku ekaato, dhaqanka aada fargashan, diinta aada fargashan, hiddaha aada fargashan, maamulka iyo nidaamka ay ummaddu isu maamusho aadan faragashan. Hawlahaasi qarinka waa lagu wada duugayay, laakiin goos adeeg baa jiray. Gumaystuhu wuu ka goos adeegayay, waayo wuxuu ogaa warmaha uu soo tuuri doono xoogga iyo dhumucda ay leeyihiin ayuu ogaa. Intaa kadib waxaa kaloo loo soo khadimay inuusan ka guursan karin dadka deegaanka, inuusan ku dhali karinin, inuusan kaniisad ka dhisi karinin, inuusan baar khamri ama mukhmaarad ka dhisi karinin. Intaba waa loo soo bandhigay. Heshiisyadaasi qofka doonaya ee Soomaaliga u baahan inuu fahmo. Haddaad doonaysid, halkaa igu soo qor emailkaaga, anaa kuu soo diraya. Emailkaaga halkaa igu soo qor, maga hebel hebel hebel, heshiisyadaasi siday u qornaayeen iyagoo English iyo Soomaali baana kuu soo diray insha Allah. Heshiisyadaasi marka waxay ahayd heshiisyo ay u baahnaayeen jiilkeenna maanta jooga inaynu fahanno wixii berigaa awowyaasheen ama ragga ay sameeyeen, iyagoo markaasi magac deegaan iyo magac Soomaaliyeedba matalayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ahayd dareen wadaag oo qofka waxa wanaagsan uu sameeyo qofka kalena wuu ku dayan jiray, wuuna kaga dayan jiray, wuuna samayn jiray, wayna sameeyeen dadkeenni kale ee qiimaha badnaa ee awowyaasheen ee gobollada oo dhan iyo xeebaha dhan ku teedsanaa way sameeyeen. Siyaasadda marka arrinta meesha ka unkantay waxa weeye, kow, Jabuuti, waddanka maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka markaa deganaa ee Soomaaliyeed iyo qoomiyadda Canfar waxay ahaayeen dad isku meel u socda oo hadaf qura leh oo jecel in ay noqdaan dad madax bannaan oo aan waxba loo yeerin. Laakiin gumaystuhu waxa uu maadaama heshiisi ay jireen uu ka faa'iidaystay laba arrimood. Kow, labada qowmiyadood oo Soomaali iyo Canfar, maadaama laba qowmiyadood oo dhig oo walaala ah ay yihiin, haddana inay wax u kala duwan yihiin qodob uu ka faa'iidaystay. Kow, dadka Soomaaliyeed ee markaa Jabuutida maanta meesha a deganaa, inta aanan caasimadda Jabuuti la dhisin, dadkii deganaa iyagana wuxuu ka faa'iidaystay labada reer ee dhigga ah ee walaalaha iyo dhal iyo dhasheeda ah meesha wada degan, iyagana wuxuu ka faa'iidaystay calooshooda iyo aragtidooda kala gedisan waxa ay ku salaysan tahay. Rag damac kama dhammaadaa la yidhi, adduunyadu dadku iyagoo laba walaalo ah ayay haddana isdagayaan, iyagoo laba walaalo ah ayay isdagayaan, waana ragannimada. Ragannimada ayaa dadkaas ku dirta. Haddaad aragtid dad isqardoofay ama isdilaya ama isdiidan, ragannimaas ku direyso, nacasnimo kalas kuma direyso. Wax jira oo dabiici ah oo Qaabiil iyo Haabiil isku dilay, Qaabiil Haabiil wuxuu Qaabiil ku dilay, weeyaan waxa la isku dilaya haddana. Waa ragannimo jirto, waa damac, waxa weeyaan waa cadaalad diid, waa sinaan diid ka unkantay, ragannimada ka unkantay, weeyaan wax la isku dilayo. Arrintaasna wuu ka faa'iidaystay. Heshiiskii heshiiska ku xigay, iyadana ninka doonaya u baahan in wax ka ogaado, qofka u baahan emailkaaga fadlan soo qor, waxaan ka hadlayno ninka doonaya inuu wax ka ogaado, ha soo qor emailkiisa. Heshiiska heshiiskii ku xigay ee ku dayday wuxuu ahaa Faransiiska oo markaa lasoo heshiiyey qoomiyadda Canfar, saldanadii Canfareed lasoo heshiiyey, ayaa wuxuu isku dayey in la bedelo qaabka ay u fakarayaan isaguna dadka deegaanka degan ee ismaamulaya, ee ismaaraynaya, ee leh nidaam adag oo soo jireen ah. Tusaale ahaan, nidaamyada ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa 25 amniga ka falanqooda oo ka dooda oo khubaro ah, 25 nin oo arrimaha dhaqaalaha falanqeeya ka dooda miisaama, waxay lahaayeen 25 arrimaha siyaasadda iyo odoroskeeda nidaamiya,
waxay lahaayeen 25 jaangooya oo meel dhiga xeerka ummaddan lagu dhaqayo, waxaana dusha ka haystay ugaaskooga. U fiirso, dad nooca u nidaamsan ayaa ahaayeen dadkii markaa awdal ku noolaa, kala dhexlayayna saldanadii nidaamkii saldanadeed ee ahaa kuna sanaysnaa saldanadii maaragtay ugaasnimada ay soo bilaabatay 1607-dii 1607-dii laga soo bilaabo ugaas Cali Makaahil Dheere oo kasoo unuunkiisa ay ka yimaadeen saldanada. Qaabkaasay marka Faransiis iyo Ingiriisba qaabkaasa u cuntami waayey. Waa saas sababtan u yiri dadkii jarabaxsanaa iyo gumaystaha wax dhex maray, dad jarabaxsan oo diyaarsan oo caalamka la hadla oo far leh oo wax qora oo far leh oo wax saxiixa qali wax ku saxiixa, gumaystaha ma uuna filin, gumaystaha ma uuna filin. Faransiiska tii oo kaloo ka faa'iidaystay maanta meesha loo yaqaano Jabuuti oo caasimadda dalka Jabuuti ah waxay ahayd meel xiran oo geedka tiqiga liyaa uu ka baxo oo aan la deganayn ayay ahayd, waxayna qayb ka ahayd degmada Saylac oo markaa hoos imanaysa gobolka Awdal. Heshiiskii Faransiiska iyo Ingiriiska waxay ku heshiiyeen in si magaalo kale oo cusub loo dhiso in lagu heshiiyo in la helo dhul kale. Dhulka ayaas kale waxaa leh labada beelood walaalaha ood wada garanaysaan. Heshiiskaasi labada dowladood Faransiiska iyo Ingiriiska ujeeddada ugu weyn ay ka lahaayeen wuxuu ahaa in la burburiyo, dhexdana laga tuntoomiyo, lana dalooliyo xadaaraddii saldhiggii xadaaradda Soomaaliyeed ee ahayd Saylac. Ujeeddada ugu weyn ee Faransiis iyo Ingiriis Jabuutida caasimadda maanta looga feedheeda looga jeexay meesha liyaada Saylac waxay ahayd si Saylac loo baabi'iyo u nabaad guurto. Saylac oo la baabi'iyey oo cunaha la qabtay waxay qayb ka tahay jabkii lixaad ee Soomaalida soo gaaray, jabkii lixaad ee Soomaalida soo gaaray. Jabkii lixaadna wuxuu ahaa burburintii iyo qabsashadii Harar, Harar iyo Saylac oo la qabsaday oo Saylac oo marsadii ah gacanta lagu dhigay, Hararna gacanta lagu dhigay. Waa jabkii shanaad iyo jabkii lixaad dirka ilma Soomaali loo geystay, laakiin dad badan ma ogo. Jab koowaad, labaad, saddexaad baa jira, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 11 baa mareyna maanta. Ujeeddada weyn marka waxay taasi in Saylac la burburiyo. Ugaas Roble oo markaa ugaaskii markaa joogay ahaa waxa uu kala hadlay raggii Faransiiska hogaamiyey Ingiriiska, waxa uuna ka codsaday arrintan in aan la samayn, laakiin waa laga diiday. Sababta loogu diiday waxay ahayd ujeeddadana mid ahayd. Hadalkaasina waxaan usoo maraya waa barnaamij gooni ah kaasi dulka xaadin baan rabaa siyaasadda inaan fahamno. Magaaladii Saylac mar haddii feedheedii la jeexay, magaaladii Jabuuti la sameeyey, loo guuray, yaa guuraya marka? Saylac yaa ka guuraya? Kow, ganacsatadii, askaalariskii, dadkii ahlu caqliga ahaa ee wax urin jiray, ee wax qori jiray, ee wax guunka iyo gabaxda ahaa ayaa guuraya. Yaa kaloo guuraya? Waxaa guuraya dadkii nidaaminayay ee magaalooyinka dhisayay ee u sameynayay dadka qaabka ay u noolaadaan ee wax u facilitiga ama wax u fududaynta dadka sameynaya guuraya. Dhammaan dadkii meesha ku noolaa digan rog baa ku dhacay, way ka guureen. Magaaladii Saylac gabaahir ayay waxay ku noqotay muddo 10 sano gudahood. Magaalo soo jirtay intaas oo qarni ayaa waxaa gabaahir meel cidla oo gelgelin ay noqotay 10 sano gudahood. Tareenka cad ee ugu horreeyey ee laga soo qabtay Jabuuti ilaa iyo dirdaba soo maro halkaa mee aysa ka dhaca halkaa Haramaya mara Naasareed halkaa kasii tallaaba Addisababa gala. Markii la furayay waxaa lagu casuumay ugaas Roble, ugaaskii awdal ahaa. Waxa uu codsaday tareenkaasi inaanan Saylac in laga bilaabo, si Saylac iyo Jabuutida cusub labaduba, Jabuutina ay saldhig kale u noqoto, Saylacna ay usii jirto oo ay u ahaato meel loo noqdo oo marjaca ama musdambeed. Waa laga diiday arrintaana. Tareenkaa lagu soo qaaday ilaa Dirdhawaa la keenay. Caradii halkaa uu ka soo qaaday ilaa iyo Berber uu ka dhacay.
raggii markaa ingiriiska ahaa Sir Wallace ninkii loo odhan jiray, iyo Arsha Dheere iyo Samwayn ninkii loo odhan jiray, saddexdaa nin baqaabkii ay oola kulmeen ee aan isu fahmeenna, iyadana halkaasaan ku helay. Ninka doonayo soo qor emailkaaga. Siyaasadda markaa halkaa laga ciyaaray qowmiyad isku dirka, beelaha walaaleed oo dhal iyo dhasheed isku dirka, maalintaasi hana qaaday ilaa maalinka maanta way jirtaa. Arrimaha dhaqaalahan u gudbayaa. Arrimaha dhaqaalaha ee loo geystay dadkaasi halkaa degan ee Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan ee walaaladooda ay isku qaabka iyo isku agabka iyo isku nidaamka ahaayeen, iyaduna qaabka loola dhaqmay dhaqaalihii ayaanu ka hadlaynaa. Magaalada Sayid Cabdi Axmed Cabdaan Iriin waxay u ahayd albaabka ummadda Islaamka Geeska Afrika, kan jihaadoonka ah, kan dhaqaaladoonka ah, kan dhaqandoonka ah, kan guurdoonka ah, kan doonayo inuu bulshada wax la qaybsado, albaabka laga soo galo milanka dadka Soomaaliyeed, dadka nagu milmay ee caalamka kale ka yimid, Ardul Carab, dadka ka yimid Iiraan, dadka ka yimid Maldives, jasiiradda Maldiveska liyaado, dadka ka yimid Pakistan, dadka ka yimid waddanka loo yaqaan Afghanistan, dadka ka yimid Indonesia, dadka ka yimid Malaysia, dhammaan dad halkaa ka yimid oo innaga Soomaali nagu milmay ayaa jira. Saddex kadin ayaa kasoo galeen, ama saddex albaab ayaa kasoo galeen. Kow Wasila, Berbera, iyo meesha magaalada maanta loo yaqaano Caluula. Deegaano kala badan way jireen, laakiin saddexda meele ugu badan ee dadkaasi soo naqraacay ay bulshadeena kaga milmeen waxaa lagu tilmaamaa saddexdaasi. Ganacsigii ku salaysnaa wax kala gediska, dadka caalamka wax ka keena, iyo dadka Soomaaliyeed ee ama xoolahooda ama noloshooda ama waxay haystaan xabag hadday noqoto, bahashi maxaa la odhan jiray xabag hadday noqoto oo dhowr nooca, bahashi la odhan jiray fool maroodiga, dahabka, saraca, xoolaha nool, waxaas oo dhan meeshii lagu kala wareejisanayay, mar haddii afka laga xiray zib, mar haddii afka laga xiray way adag tahay inuu sii neefsado ama sii hinfaaro nin ganacsada ah. Bugaagta ay qoreen buugga la yidhaahdo 17 times through to Somaliland, ninka Ingiriiska uu qoray, ninka doonaya, waxa uu kaga warramayaa baac mustarka Saylac ka jiray waxa loo yaqaano kolonyada waagaasi, dee gudaha marka lasoo geliyo oo dhulkan Abasiiniya wax la geynayo ama Itoobiyada maanta dhulkan la haysta ee Soomaaliyeed wax la keenayo, ma ahayn laguma keeni jirin dee sida maanta, dee gawaari iyo tareen. Kolonyada waxa ahaa awrta. Ninkaasi buuggaa qoray wuxuu ka warramayaa kumanaan awr, kumanaan awrta waxa waa rati, kumanaan rati ah oo isku xiran oo agab sida, agabkaasoo kala gedisan Ardul Shaam laga keenay, xariirtii laga keenay, dhulka Jaina laga keenay, Indonesia iyo Malaysia wixii laga keenay, Turkey wixii laga keenay, Griiga awrtaasoo saaran ayuu ka warramayaa ninkaasi. Dadkaasi waxay ahaayeen marka dad sidaas ah oo haddii maanta ay sii jiri lahayd, maanta haddii Saylac iyo Harar gacanta Soomaaliyeed kusii jiri lahaayeen, laguma dhacdeen galaangalka iyo gabadalada dhalinyarteena haysata, yani rafaadka iyo dhibaatada iyo diyaalka iyo gabadalada wax la-aanta jeef xumada dhalinyarteena haysata, ma dhici lahayn haddii Saylac iyo Furnaan lahayd iyo Harar oo maanta gacanteena ku jiri lahayd. Laakiin gumaystuhu taasuu ogaa wuxuu ka dagaalamayeene taasay ahayd. Ganacsigii mar haddii ganacsatadiina meeshii laga xiray laga owday, awrtiina aysan jirin, magacii martabadii magaaladana la bedelay, magaalo kalena loo hayaamay, dad badan oo Soomaaliyeed oo ku noolaa Saylac Soomaali keliya ma ahayn, Saylac waxaa ku noolaa aan idiin tiriyo dad yooga la oran jiray dadka reer Saylac ama Saylaciyiin. Saylaciyiintu qabiil ma ahayn, waxay ka koobnaayeen Soomaali oo dhan, Carab, Afar, Oromo, Turki, Beeshiyaan, Indonesiyaan, Afghani, Masaari, nimankii ilaa Shaam dadka ka yimid sida Libnaan iyo Siiriyiin, iyo dadka reer Bani Israa'iil oo haystay warshadaha lagu shiido ama lagu dhalaaliyo macdanta markaasi la doonayo in ama la beekhaamiyo ama la sifeeyo ama la dufantiro. Niman reer Bani Israa'iil oo Saylaciyiin ahaa jiray oo Saylac deganaa oo la yaqaano oo Mahigaan ahaa oo ciidda ka badnaa
oo diintoodana lagu ixtiraamayay, laakiin ku hoos noolaa ilbaxnimada meeshaa ka jirta, maganta iyo martigeshiga meeshaa ka jira, ku hoos noolaa oo cidna far saarin ayaa iyagana ka mid ahaa. Marka siilciyiintu ma ahayn beel ama qabiil qure, waxay ahayd ummad dhan oo soo naqraacday ilays geeska Afrika ka baxayay, ilayskaasi oo kiisa kalena uu ka baxayay geeska kale ee ah magaalada barakeysan ee Muqdisho ee macaasimadeena maanta, ayaa iyadu ilays kale ka baxayay. Labadaa ilays way isnaas nuujinayeen. Waxaan halkan kaga sheekeeyey xilligii saldamdii Ifaad iyo Adal Imbaaya ee dagaalamada socdeen Abasiiniya, in laga imanayo gobollada dhexe iyo koonfurta hoose ee dagaalyahaniinta Soomaaliyeed ka imanayeen, sababtoo ah wax ka dhexeeyaa jiray ilayska ilbaxnimo wuu ka dhexeeyey iscaabinta iyo isuhiilinta iyo isku helbadirarka Soomaalideenna wuu ka dhexeeyey difaaca dhulka iyo inaan dhulka aanan laga tanaasulinna wuu ka dhexeeyey. Marka sidaa darteed ayaa ganacsigiina loo burburiyey oo u baaba'ay, oo ganacsatadii Soomaaliyeed ay noqdeen mid waxaa la oran jiray mid kab lolaya iyo mid karin wata iyo mid meeshu doona ka dhaca. Dadkii waxay noqdeen dad Jabuutidii cusbeed ee la dhisay magaaladii Jabuuti ee cusbeed u guuray, dad reer dira dhaban noqday iyo reer harar noqday, dad Addisababa suuqa weyn ee aragteen Addisababa ku yaalayada Markata oo ka mid ah suuqa Afrika ugu weyn, ninkii Addisababa taga uu arkay suuqa Markata waqooyiga waxaa ka saaran xaafad la yidhaahdo Somali Tera oo ah xaafadda Soomaaliyeed. Dadka Somali Tera degay waa dadkii Saylac ka soo hayaamay ee ganacsatada ahaa, waa dadkii Saylac ka soo hayaamay ee ganacsatada ahaa ayaa degay Somali Tera, dabadeedna waxay qayb ka noqdeen dhismihii iyo qurxintii iyo hagaajintii suuqa weyn ee maanta loo yaqaano Markata. Haddaad tagtaan Markata ama aad tagtaan Somali Tera, waxaad helaysaan dad Soomaaliyeed oo generation to generation generation halkaa deganaa, halkaana ka soo hayaamay. Waxaa kaloo degeen magaalada loo yaqaano Shashamane oo koonfurta Itoobiya ku taal, waxay degan yihiin magaalooyin badan oon ku soo arkay. Ganacsigii sidaasuu noqday, maadaama magaaladii barakeysneed ee Hararna gacanta lagu dhigay oo Ras Mokonnon iyo Minelik oo Rambo ninkii la oranayay Ingiriis Faransiiska ahaa uu gacan ka siiyey, ciidamadii masaarida oo Harar ka baxday, jabkii halkaa ka dhacay kama sheekeyn karno, jabkii shanaad mar kale gooni aan ka hadlayaa, ganacsigiina halkaas ayuu ka baxay. Qodobka saddexaad ee gumaystuhu uu albaabkaasi Soomaaliya uu ka soo galay oo haddana uu ku tuntunsaday ee uu isku kaba raaciyey ee uu ugu talagalay in Soomaalida kalena waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyow adna soo qoyso, waayo gumaystuhu Ingiriiska iyo Faransiiska oo Xabashina ay kaabayso wuxuu ugu talagalay reer awdal jabkii loo geystay inay kuwa kalena ku cibro qaataan oo ay isdhiibaan oo ay sidaa iyaga ku baaba'aan. Ogsoonow mar waliba marka madaxa qofka bini'aadamka ah madaxa laga dilaa, madaxa qofka waxaa looga dilaa dareen wadaha wax maqla ama wax arka ama wax uriya ama wax dhadhamiya af madaxu ku yaal, bini'aadamkana madaxay ka socdaan. Marka kibistaada markii la qaado oo madaxa laga gooyo dee maxaba ma soo xarayaan? Bulshada Soomaaliyeed sidaas markii loo galay dhaqankii oo ah wax guun ah ayaa haddana loo soo jeestay. Dhaqanka bulshadaasi Soomaaliyeed ee ku dhaqneed gobolka Awdal ama Adal ku dhaqnaa wuxuu ku salaysnaa nidaamka ugaasinimo ee la kala dhaxlayay, soona bilowday 1607-dii kana soo bilowday Ugaas Cali Makaahil Dheere. Ugaas Cali Makaahil Dheere wuxuu ahaa ninkii yagleelay markii saldaanadii Adal Imbaaya burburtay, Imaam Axmed Guuray raxmullaahi markuu shahiiday, Amiir Nuur geeriyooday, Amiir Cali meeshii ka baxay, Amiir Maxamed meeshii ka baxay, Amiir Sacad meeshii ka baxay, kadib isbadbaadin iyo dib u soo hanasho nololeed iyo dib u biqlid ayaa la bilaabay. Marka saldaanada saasay ku dhisnayd magaalada Boorama, Sir Walash ninkii la yiraahdo iyo ninkii loo jiray Sir Walash ninkii la yiraahdo waxa uu sameeyey inuu isugu keeno saddex ugaas
oo saldanadaasi hogaamiye ka ah. Waa taariikh qoran oo iyaduna aanu hayno, insha allah mar kalena ka hadli doono. Ujeedadaasiuna waxay ahayd in dadka madaxooga iyo mijuhooga laisku xiro. Waxaa kaloo jira bulsho kasta oo dunidan ku dhaqan waxay leedahay qaab ay wax u fahanto, waxay leedahay haldoor ay daba socoto. Haldoorka marka laga dilo, hadda ka hor waxaan idhi dadku laba arrimood baa jira: abaar dadeed iyo abaar duunyo. Xoolaha markay kaa idlaadaan oo kaa baaba'aan, oo geel iyo arag iyo lood iyo dameerihi iyo gamaankiina kaa baaba'aan, waxaad ku qasban tahay waxyaabaha qaarkood inaad adigu isbadbaaso ama magaalo gasho. Laakiin abaar dadeed markay kugu dhacdo, abaar dadeed haldoorkii, waayo araggii, gabixii, abaanduulihii, abaanwarihii, maxaa layidhaahdaa xeerbeegtidii, ninkii la odhan jiray, waxaasoo dhan iyo duuboo dhan, duubka waxaa laisku yidhaahdaa ugaaska, malaaqa, wabarka, garaadka, islaamka, intaasoo dhan marka lagaa dilo, maxaad noqon? Hawtulhamag. Xayawaanka la yidhaahdo hawtulhamaga. Hawtulhamaga waa xayawaan markuu roobka da'o oo xasharaad ah soo baxa, baa dadkaa ka go'a, markaasuu gidaarada isla dhacaa. Marka intaa lagaa dilo, hawtulhamag baad noqonaysaa. Dhaqankiina bulshada ree awdal, dhaqankiina waa lagaga tuntay, dhaqankii waa la suuliyey, xididkii soo jireenka ahay la qabsanayay waa la gooyey. Waxaa laga bilaabay ugaasnimadii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo ilaa hadda ka hor waa annaga sheegnay, qof waliba meel buu ku qurxoon yahay. Aniga in lii hogaamiyaan ku qurux badanah, hogaamiyahaygana inuu anigay hogaamiye ayuu ku qurux badan yahay. Marka waan kala saafannahay, halkaaga joog anna halkayga joogayaa, sidaada ku qurux badnow sideedaa ku qurux badanahay, ha iisoo dhaafin halkaa. Adduunku waa sidaa, waa haddii kale waxay noqonaysaa aniga waxaan shaqadeeda ahayn baan faraha la geli, isagana waxaan shaqadiisa iyo ceeb aasan iyo wuxuusan arki jirin. Qofka hogaamiya waxyaabuhuusan arag baa jira, oo isan indhihiisu qaban, dhagihiisuna maqal, oo laga ilaaliyaa jira, sababtoo ah dhiigga ilaahay uu ilaahay ilaa ummaddiisa isagaa u sameeyey. Marka dhaqankii markii sidaa loogu tuntay, hogaankii dhaqanka ahaa la kala saaray, maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya in qof waliba uu isagii uu gacantiisa ku qaato sharcigii. Sharciguna waxa uu qiimo leeyahay markuu hogaan leeyahay. Sharcigu iyo fulintu waxay qiimo yeeshaan markuu hogaamiye jiro. Haddaan hogaamiye jirin, meehanoo baa dhacaya iyo muusanow, waa iska daba wareegan, waa iska daba wareegan. Sharcigii marka anaa la waxa ku sita, mid ilkuhu ku sita, mid dhabarku ku sita, mid gacmuhu ku sita, mid wuujeeni qaarsan yahay. Laakiin markuu hogaamiye jiro, war ka daaya, sharcigii weeyaan, fulintii way dhinac socotaa. Fulini ma jirayso hogaamiye la'aan. Fulinti waayo waa cududa, waa ciidanka. Fudud waa ciidanka iyo cududa ayaa ah fulin. Fulintu marka yay ka amar qaataan hogaamiyaha, hogaamiyuhu muxuu ku nagi yahay oo ku nool yahay oo naruuradiisa ay tahay? Waa sharci. Hadduu sharcigi meesha ka baxo, hogaamiyihii ka waran muxuu noqon? Fuliyihii muxuu noqon? Shacabkeeni maxaynu noqon? Sidaa maanta nahay ayaan noqonaynaa. Dhaqankii iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii oon mid walba in yar ka soo qaaday, in yar aan ka soo qaatay, sidaasi ayaa ku suuleen, way agugeen. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay balaayay. Ilaahay u naxariisto abwaan Xasan Sheekh Muumin Gorod wuxuu yidhi, balaayay buulkayga kaa galay. Waxaa soo baxday inaan noqono balaayay buulkayga kaa galay. Qof waliba inuu yidhaahdo far ma fiiqayo, ma hadlayo, xaqa u hiilin maayo, dadkayga gargaari maayo, aniga iyo islaantayda iyo afarteyda caruurta ah, aniga iyo islaantayda iyo shaqadayda, aniga iyo gurigayga, aniga maxaa meesha ka baxday? Guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, maxaa meesha ka baxay? Waxaa ka baxay waxeena, waxaa jira waxeena iyo waxayga. Waxeena waa midnimo,
calankaasaa matala, waa waxeenna innagaa iskale weeyaan, gurigeenna ma aha, waa qarankeenna, waa baddeenna, waa dhulkeenna, waa dadkeenna, waa duriyadeenna, waa dasheenna. Qofka markuu sidaa u hadlayo oo sidaa u fakerayo, aragtidiisa iyo ifafaalihiisa waa uu fog yahay dhowr meel fog ka hilaacayan wuu dandeemihiisa wuu arkaa. Laakiin qofka markuu yahay waxayga, hal gaari baad lahaan, hal guri baad lahaan, eegata marka waxayga yani waxaagu waa hal, hal laba ma noqdo, saddex iyo afarna ma noqdo, laakiin boqol hal waa laga heli. Saddex way ku jirtaa, afar way ku jirtaa, shan way ku jirtaa, toban baa ku jira, konton baa ku jira, waa waxeenna. Marka aad waxeenna u fakerayso ood hoostaada eegto, yaa hoostaada ku jira ayeyda, macoyda, adeerka, abtiga, ina abtida, habre wadaagta, gacalkaagi, geyaankaagi, jaarkaagi, macalinkaagi iskuulka, macalinkaagi dugsiga, ma injineerki, dhakhtarki, yaa hoostaada ku jira markaad waxeenna u fakerayso. Laakiin markaad waxeega u fakerayso, ilaah waan kuu dhaarshay, yaa wax kula wadaaga, waa adigoo qura, far keliya fool ma dhaqdo. Saddexdaa markii laga saaray meesha, mala awaalkaas iyo arrintaasaa dhacday. Barnaamijkayga oo gabagabayga ah, gumaystaha iyo qaabka oo dhaqmay dadkay jara baxsanaa, su'aal laysweydiinayo oon daraasadeeyey ayaa jirto inaan idin soo gudbiyo. Waxyar yaraa lehada. Barnaamijka aan ka hadlayo ee qodobka aan maanta kusoo qaatay gobolka Awdal ama dadkii Awdal deganaa, waa barnaamij dadka hadda kusoo biiray gobol waliba aynu falanqayn doono. 18 gobol ee Soomaaliya, qofka wuxuu doonaa ha aaminsanaado, gobolkuu doono, maamulkuu doono ha aaminsanaado. Laakiin xilli waxaa jirtay aynu wax wada lahayn. Waxaan ka sheekeynayo waa xilligaynu wax wada lahayn, ee wax wadaagaynay, ee wax isu hambeynaynay, ee wax isku aan warka iska dhegaysanaynay, weeyaan waxaan ka hadlayo. Waxaana fiican wax isu ahaanshuhu wax ka qaalisan ma jiro inaanu fahno. Gobol kasta oo Soomaaliyeedna waan dul istaagi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, qaabka isagana dadkiisa loola dhaqmay. Su'aasha marka barnaamijkayga ugu dambeysa aan kusoo xirayo waxa weeyaan, su'aal ay dad badan anigana weydiiyeen, daraasad aan ku sameeyey, haldowrka gobollada kasoo jeedana aan ka wareystay. Su'aasha waxay tahay kow, Mandeeq Hashim Mandeeq ee bulshada Soomaaliyeed ka dhexaysay qarannimadii 1919-kii burburtay, qolo walba Hashim Mandeeq ninba meel buu goostay, calankaasi gadaasheeda yaalla ninba cad buu ama waslad buu goostay. Ninba waslad buu goostay. Dadka reer Awdal maxay u samaysan waayeen nidaam iyaga u gooni ah oo reer Awdal ku kooban? Maxay u samaysan waayeen oy Soomaalida inteeda kale ay ooga samaysan waayeen xayndaab iyaga u gooni ah oo iyaga ay maaraystaan oo iyaga ku kooban? Maxay u samaysan waayeen? Waxaa suurtagal dad badan oo golahan ku jira oo hadda igala socda aaladan inay laftooda isweydiiyaan, maxaa dadka Awdal ay iyagana calanka inta wasladooda u goostaan ay maamul gooniya u samaysan waayeen? Waan daraasad dheer baan ku sameeyey, waraysi badan baan yeeshay, qodobadii markaa aan soo xooriyey 100% markaan dadka soo wareystay, kuwaan soo baxay ayay ka dhaafi weyday. Kow, su'aashii ugu horreysa jawaabteeda waxay noqotay waa a, dadka reer Awdal ku dhaqan waxay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin, ereyga aaminsanaan waa inaanu fahanno qaraduu leeyahay. Dadka reer Awdal ama Awdal ku dhaqan waxay aaminsan yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay isku mid yihiin, iyaga iyo dadkaasi inay mid qura yihiin. Laakiin waaye iyo wadeeco iyo arrimo jira darteed ay u kala firxadeen oo ninba halkuu dan mooday uu cararay. Marka dadkeenna waxba kama xiran karno
albaabka dadkeenna kama soo oodan karno, dadkeenna wuxuuga innaga uma gooni qaadan karayno. Waa ah qodobkaas ayay soo baxay markaan soo koobayay su'aalaha aan soo koobayay. Qodobka ba waxay aaminsan yihiin, mar kale aan kusoo celinayaa, erayga qofka wuxuu jecel yahay iyo wuxuu aaminsan yahay waa kala labo. Wax waan jeclaan karaa, waxaan jeclaaday waxaa laga yaabaa inuu qof kale qaatay ama uu qof kaleba haysto ama uu qof kaleba mar hore uu ishaartay, laakiin waxaan aaminsanahay iyo waxaan jeclahay waa kala labo. Waxaan aaminsanahay marka weeyaan ayaa weli socota. Ba waxaa ii soo baxday, waxay aaminsan yihiin mabaadi' ku dhisan wax wada lahaansho. Qodobka ba wuxuu yahay waxay reer awdal aaminsan yihiin mabaadi' ku dhisan wax wada lahaansho, taasaa keenaysa oo adkeenaysa inay diidaan in wixii la wada lahaa ay dad gooni ah cunaan ama qaataan ama ku baraaraan ama ku naaxaan ama ku cadaadaan ama ku nooc daran ku noqdaan. Mabaadi wax wada lahaansho taasaa keenaysa dadka reer awdal inay yihiin dad dowlad ku nool ah. Dowlad kasta oo timaada dadka reer awdal way soo dhaweeyaan. Sababta ugu soo dhaweynayan waxa weye, waxay aaminsan yihiin mabaadida ku qotanta wax wada lahaanshaha. Markaati waad ka tihiin qof kasta oo Soomaaliya indhihiisa furan yihiinna wuu arki karaa taasi meesha doonta ha noqoto. Sa waxaan ka wadaa qodobka ta a waan ka soo hadlanay, ba waan ka soo hadlanay, ta waan marayaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan iyagoo haddana sida u dhigayaan hadalka, dad badan baa hadalladan ka soo qaaday, waxaad moodaa in warqad wax loo ku wada qoray. Sida ay markaa kan qodobka saddexaadna haddana waxay leeyihiin sida tan: sooyaalka Soomaaliyeed min halgan, min dhaqan, min caado, maadaama uu unuunkeeda uu yahay gidaarkii ama derbigii uu yahay halkan, way adkaanaysaa iyadana inaan ka tanaasulno raadinta wax wada lahaansho. Halkaasaan ku celinayaa sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, sooyaalka ummadda Soomaa waa taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo unuunkeeda iyo caadada iyo dhaqankeeda, maadaama halkan uu gidaar u yahay, uu gidaar adag u ahaa, way adag tahay in laga tanaasulo mabaadiida wax wada lahaansho. Qodobka ugu dambeeya oo sababta u ah reer awdal inay wax ay gooni u leeyihiin u samaysan la'yihiin wuxuu yahay: waxa ay xaq iyo xuquuq ku waayeen dadka reer awdal, waxaa jira wax ay xaq iyo xuquuqba ku waayeen. Waxay leeyihiin waxa aan xaq iyo xuquuq ku weynay ama xaqeenni iyo xuquuqdeenni iyo deegaanadeenni aanu ka talinayn aanu ku weynay, way adag tahay inaan ka cadgoosanno, way adag tahay inaan ka cadgoosanno dadka arrintaasi difaacayay. Aan jilciyo haddana mar kale, waxa aan xaqeenni iyo xuquuqdeenni aan ku weynay waxa weeyaan, tusaale ahaan, dadka Soomaaliyeed waa la kala qeybiyey, laakiin bulsho Soomaaliyeed waxaa jirtay intaana shan Soomaalina loo kala qeybin, deegaano fara badan deganay, tala ahaan iyo maamul ahaan iyo nidaam ahaanna ka talinayay. Su'aalada wuxuu qaa Jabuuti oo kale, dadka reer awdal maanta dee awdal maanta lagu riixo, dee dadka ugu horreeyay ee Jabuuti taladeeda gacanta ku qabtay, ee maamulayay, ee dhisayay, ee agaasimayay ayay ahaayeen, laga soo bilaabo Xaaji Diide, Maxamuud Xaaji Diide, Xaaji Kuul, Jaamac Cali Seylici. Raggaasi marka laga hadlayo kuwii dambe iska badaaba iyo sida maanta ay uga maran yihiin agaasimka iyo nidaamka iyo maamulka Jamhuuriyadda Jabuuti ee dadka Soomaaliyeed iyo canfarta walaalaha wada leeyihiin. Ethoobiya haddaynu ka hadalno, intaynan abasiiniyiintan iyo balaayadan iyo waxaan iman, dee waa la ogyahay maamulka iyo nidaamka halkaa ka jiray. Federaalka Ethoobiya maanta waxa ay ku faanayaan 2019-kii, ninkii doonaya wuu ogaan karaa, magaalada Addis Ababa markii lagaga faanayay ama la sameynayay doodii ahayd in laga baxo nidaamkii hore dirgiga, markii laga baxayay doodii ka dhacday baarlamaanka Ethoobiya Addis Ababa,
labada qof ee ku joogay ee jaangooynaya dastuurka iyo nidaamka waxay ahaayeen rofeor salamaan, ninka maanta jaamacadda camuud haysta, iyo allah naxariistay bashiir faarax kaahiye oo ahaa xogeyihii manaahijka ummadda soomaaliyeed. Marka waxay aaminsan yihiin dadkani wixii aan xaq iyo xuquuqda aan lahayn ku weynay difaacooda, aan difaacaynay soomaalinimo, ku difaacaynay soomaali baan nahay. Ilaa Faransiis muxuu ku kala saaray shacabka walaalaha ee Jabuuti degan? Waxay ahayd isoo raac ama Soomaali raac. Dadkaasi dee markaa deganaa Jabuuti way awoodeen inay Faransiiska raacaan oo ay noolaadaan oo barwaaqooban oo furunkii dhaadheeraa ee Faransiiska iyo harakoogii iyo ka dhargaan way awoodeen, laakiin la way diideen. Xaaji diide Code de Francais ninkii lagu yiri magacaagana xataa Jabuuti u bixineyna diiday buu ahaa, isagoo ilaalinayo magaca iyo sharafta Soomaaliyeed isagoo ilaalinayo. Marka waxay leeyihiin war wixii aan dadkii iyo dalka iyo dadkeenu ku weynay inaan haddana waslad u goyno, haddaan ree awdalnaa ma yeelino. 1, 2, 3, 4 taa qodob ayaa saldhig u ah sababta dadka reer awdal ay u diidan yihiin inay wax iyaga gooni u leeyahay u samaystaan. Igama aha inaan faaninayo ama igama aha inaan baanayo, waa taariikh jirta u baahan inaad adigu aad baarto, waa taariikh aad wax ku leedahay, waa taariikh qof kasta oo Soomaaliyeed uu wax ku leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed taariikh wax ku leeyahay weeyaan. Nin kasta oo Soomaaliyeed awowgiisi labaad ama saddexaad, haddii maanta dalluunta loogu galo, qabriga haddii maanta loogu galo, wixii uu aaminsanaa, qof kasta oo awowgii saddexaad iyo labaad wuxuu aaminsanaa waxay ahayd mid qura: Soomaalinimo, dhaqan, asal, isku dheeh, isku dhaar, isku dhigan, isku maxaliyada, intaasay aaminsanaayeen. Aniga waa laga yaba inaan wax kala aaminsana, adiga waa laga yaba maanta wax kala aaminsan tahay, aabaha in wax kala aaminsana, aabihii wax kala aaminsanaa. Laakiin saddex generation ka hor ummadda Soomaaliyeed way ogtihiin. Barnaamijkeennii aan ugu magac darnay gumaystaha iyo sida ula dhaqmay dadka jarabaxsanaa, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Waxaan doonayaa oo mar kale ka afeefanaya, hore waan u afeeftay, hadda mar kalena waan afeefanaya. War waxa aanu leenahay inagu haysano oo haddaynu Soomaali nahay gacantaynu ku jira oo innaga aynu ka dhergi karayno yaynan xakranin. Hadday taariikh tahay, hadday hanti tahay, hadday dhaqan tahay, hadday tahay maarata ee fafaale, hadday tahay wax saadaal qurux badan, yaynan xakranin. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxa uu leeyahay qiimo iyo sharaf iyo cisi uu ku nool yahay. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed wuxuu u dhigmaa qabaa'ilada waaweyn ee East Africa nagula nool ayuu u dhigmaa, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo af ahaan iyo mataqaana geesinimo iyo sharafba. Laakiin waxa dadka ay inaga reebay ee dadkaasi ay inta qabiilka gudbeen ee qaran ugu tallaabeen waxa weeyaan waa isximinta iyo isxaasidka, iyo inaan anigu idhaahdo reer hebel taariikhday leeyihiin. Ninbaa hadda ka hor hadalkaygan soo aanka idinka dhexgale, nin odayaa wuxuu igu arkay inuu buug akhriyayo. Buuggaasi waxaa qoray oday Soomaaliyeed, wuxuu ka hadlayay beel Soomaaliyeed sida ay gumaystaha ula dagaalantay. Ninkii ciil iyo caro ayuu istabay buugga markuu igu arkay. Waxaan ku yiri, maxaa walaal, maxaa ku qalin rogay, maxaa kugu dhacay? Markaasu wuxuu yidhi, wardini waa ku sideed buuggan akhriyayso, reer hebel buu ka hadlayaay. Markaasa waxaan ku yiri, hadduu ka hadlayana? Markaasuu yidhi, demee waa qalad inaad akhriso, adigu reer baad tahay, kana waa reer. Marka waxaan ku yiri, walaal, ma waxaad adigu aaminsan tahay baad la caraysantah ood la baaxaddegaysaa, mise wax aynu wada aaminsannahay baa jira oo aan jebiyey? Markaasuu wuxuu yidhi, maye deniw. Waxaan ku yidhi, sidisididaada meel dhuldhacaga hubso. Waxaanaan akhriyayo waa dhaqan iyo taariikh Soomaaliyeed, beel Soomaaliyeed baa iskale. Ma waxaad doonaysaa kuukuuye inaan taariikhdeeda aan halkan ku sito, ama aan halkan ku sito beeje iyo maxaliyaada iyo guraage iyo siltay iyo aanaha ku sito? Maxaa ku jaban inaan taariikh reer Soomaaliyeed aan barto? Maxaa ku jaban? Marka waxaan ka wadaa walaalayaal, gumaystaha dadka Soomaaliyeed ee jarabaxsan
ee gobol kasta jooga, ee deegaan kasta ku noolaa, sida uu ula dagaalamay. Waxa weeyaan waa inaanu wada fahanno. Markaan ogaano sida dadkeenni loo galay, waxa soo degdegaysa oo soo dhowaanaysa inaan wax wadaagno. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ama gacmihii isdhaafo ayay gacalo ku jirtaa. Marka haddii aynu helno wejigii lagula dhaqmay awowayaasheen, waxaa haddana ku caddaanayso weli in nala dagayo, weli inaan dabinka ku jirno, weli dabinki inaan ku jirno. Gumaystaha Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo San Madoobe oo Xabashe iyo Kenyaan ah, dhibaatadii ay awowayaasheen badeen weli waynu ku jirnaa, iyadoo la qurxiyey oo laga dhigay moonad kale loo yeelay, iyadoo loo feeray, iyadoo suud loo soo geliyey, ayaynu ku jirnaa. Haddaad Jabuuti ku nooshahay, sistemkii gumaystaha Faransiiska ayaa yaalla weli. Haddaad ku nooshahay dhulkan la haystay Ugaadeniya, sistemkii baa yaalla. Haddaad ku nooshahay Soomaaliland ama gobollada waqooyinimba suu jecel yahay, sistemkii baa yaalla. Haddaad ku koonfur ku nooshahay ama Soomaaliya ku nooshahay ama NFD, sistemkii baa weli yaalla. Sistemkaasi ama nidaamkaasi keliya waxaa ka badin kara oo weliba guulka gaari kara waa innaga. Innaga inteen u jirnaa marka, guusha inteen u jirnaa? Ma saacad, ma maalin, ma 7 cisho, ma bil, ma sanad, ma qarni, inteen guusha u jirnaa? War nin kastoo isweydii guusha intay kugu jirtaa. Markaad intaa ogaato, waad dhiiran, nin firfircoon, warankiisa qaata, hootadiisa tunta, gaashaankiisa diyaarsada, qolxadkiisa ciyaarsada, waad dhiiran. Laakiin haddaadban ogeynba intay guusha kugu jirto, haddaadan ogeyn dee waad iska caytami. Faallaquutaad noqon qolada faallaquutayaashan u bixiyey, waad soo geli sidii hawtulhamagi, waad caytami hooyaad caayi sharaf leh, aabba sharaf lahaad caayi, qabiil Soomaaliyeed oo qiime iyo qadari kaa mudan, oo aad gacal tihiin, ood xigaalo tihiin, oo jaar tihiin ayaad caayi, wiil Soomaaliyeed oo walaalka aad caayi, gabar sharaf leh oo walaasha aad caayi. Waa faallaquute. Faallaquutuhu marka ma oga meesha rag isku hayo, waxa rag soo kala dhex maray, meesha adduunyadu marayso, caalamka ragga u taliya, haweenka ragga soo jeeda, war uma haya faallaquute. Faallaquutuhiisu waa cay-un, waa soo galaya, waa caytamaya, waa soo galaya, waa yani dadka la gee. Kuwa kale yani iyaguna bixiyey xumaan geeyaan, xumaanta geeya ee wanaagga aan geyn iyagana. Kuwa xumaanta aan wanaagga geyn ee xumaha geeya ee xumaan geeyaana u bixiyey iyaguna yaa wax u sheega? Miss Weedisen waxaa wax u sheega nidaamkan gumaystaha uu dhigtay kuwa ku mamay dadka ee nidaamkan gumaystaha uu dhigtay ah beel hablaayo, beel hablaayo waxba haysan siin, beel hablaayo adigaa ka badan, beel hablaayo dekedaada ka ilaasho, beel hablaayo gawaaridaada ka u dhiibin, beel hablaayo maalinta aad gabar ka doonaysana isu u qosoloo adduunye iyo lacag u geey, maalinta kalena kabaha kibistiisa qaad. Nidaamkaasi uu gumaystaha dhigay ee gobol kasta oon leenahay ku yaalla, dadka haysta ama jooga ayaa xumaangeeyaasha oo u odorosa kaartada u diyaariya, u nidaamiya hadallada iyo sarbeebaha iyagaa usoo dhiiba, oo yidhaahda social mediaha ku butaaciya. Social mediaha waxaan aan idiin sheegno ku butaaciya oo karkaarada ha jabsadaan sidii webiyaasha, bal u fiirso waxa social media xumaan sunsumaysa, waxa xumaan dhex socota social mediaha waxay qayb ka tahay nidaamkaasi raggaasi kuraastaasi ku mamay ee gumaystaha uu kaga tegay inay ku sii nagaadaan iyo sii joogaan, ay ku sii haystaan dadka. Si aan loo fahmin waxay soo direen xumaangeeye iyo faalloquute, sidaasay u mamayaan social mediaha. Haddaad qofkaa ku tiraahdo su'aal weydiiso, kas iyo maan uu leeyahay uu jawaab kugu siin kara ma laha, sababtoo ah warqad qoran buu wax ka akhriyaa. Hadday ka dhammaatana warqad, hadday ka dhammaatana hadal kale ma yaqaan, waa inuu noqdo mid kale loo soo teeb garaacaya, waa printing out, waaba diyaarba uu imanayaa. Hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha waxa ku samee, qabiilkaaga waa sidaa, way ka dhammaatay, wuu noqday wuu soo noqday, reerkiina waa caynka, kan kale wax kale ma jiro. Garasho iyo maan ma jiro,
islama faqo, wax ma weydiiyo, war waad dhimanaysaa, war adduunyada ma sii joogaysid, war haddaad dhalinyaro tahay oo xoog iyo quwad aad tahay, waad khayirni, waad fool xumaan, waad gawoobi, isma oranayo. Wasii socdaan, wasoo socdaan, wasii socdaan, wasoo socdaan. Xumaageeyaal iyo nimanka ilaah faalaquutayaal iyaguna waa sidaa, nimankaasaana sidaa u galay, waana dulmanayaal, iyaga ku dhooda way dulman yihiin. Soomaalida waxaan kusoo afmeerayaa murtida soomaaliyeed ee tiraahdo dhoohanaha dhiiranaha haga, qofka dhoohan, qofna dee cudur baa ku dhaco, ilaahay baa sidaan ka dhigay oo waa iska dhoohan yahay, qofna wuxuu ka dhoohan yahay waayaha iyo waktiga iyo waxa dhacaya iyo ragga wax isku hayaan uu ka dhoohan yahay. Laakiin dhiiranaha haga, dhiiranuhu waa ruuxa firfircoon ee geesiga ah ee ilaahay gallada siiyey, ee guuleysta, ee midnimada ogol, ee soomaalinimada ogol, ee wax wada lahaanshaha ogol, weeyaan dhiiranaha. Dhiiranaha loo baahan yahay marka xumaan geeyaal iyo faalloquutayaal inay majaraha u qabtaan, oo ay hoggaanka u qabtaan, oo ay usha u qabtaan, oo ay iyaga wadaan. Waayo waxaa la yidhi kala tag kala lolashaa dhaanta, kala tag kala lolashaa dhaanta. Waxaan ku kala tegaynaa Soomaaliyey, kala tag kala lolasho ayaa dhaanta. Barnaamijkeenii gurmaystaha iyo wixii dhex maray ama jabka u geystay dadkii jara baxsanaa, oo aad kala socoteen Airo TV iyo aaladda Facebooka, inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka xiga. Waxaanu ku daafuri doonaa gobollada xarfaha sidaas oo kale u qaadanayo. Xarafka A waan ka bilownay, xarafka kusoo xigo oo B noqonaya ayaan ku axali doonaa taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo siyaasadooda, sida loo minguuriyey oo loo baabi'iyey ayaa kusoo qaadan doonaa. Qayb fara badan ayaa idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.